ku faraxsanahay in aan meeshaan isugu nimid oo aan xilkan lagu wareejiyo iyadoo uu joogo macaali ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay insha allahu tacaala ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan maalmaha yaroo aan joogi doonno wasaaraddan intay dhan yihiin allah garanayo inaan ku dadaali doonno inaan gudanno waxa naloo dhiibay ee nalagu aaminay si ammaano leh insha allahu tacaala. Waxaan kaloon ku dadaali doonnaa wasatiyada wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waxaan ku dadaali doonnaa culimmada soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigoodii aan dhegaysanno, ayaan ku dadaali doonnaa insha allahu tacaala si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro. Waxaan ku dadaalaynaa insha allahu tacaala wasaaraddan maadaama ay tahay wasaaraddii awqafta arrimaha diinta, waxa iyada lagu magacaabo inay noqoto biidhnillaahi tacaala oo wixii tabar bani aadan ahoo la qaban karo aan qabanno.